marka inaan maanta fatwa soo saarna rabna declaration inaan soo saarno waxaan inay xaraam tahay kabaairta inay tahay ilkaha qaadaya oo dhaqaalaha qaadaya oo nolosha qaadaya inay kabaairta kamid tahay qaadka oo la cuno in maanta la soo saaro culimadu soo saaraan oo la yiraahdo culimadii wadanka Kenya waxay isku raaceen oo fatwoodeen waxaan inuu yahay من الكبائر إنه يهي إنه حرام تقوحون يهي إن لو بهي يهي مركا كدبنا أن كتشانه سيدي أن أبح إلى هين وماركتي محل يرى هذا محل يرى هذا أن ماركتي أبح إلى هين تولوينك باديها وآدي لهين مقالوينك أمر إلى هين أن سنسيتايزيشن وصمين لهين ومدى إسلامك إنه وحان حاري قاد كلمة بل ود نوع كستاهات ما كستاهات هلا هاتو إنه حاران تهي هذا الكمتاج ولا ليالو علماء ذي وحن وأكسيهم واركها اللان وأكسونه لكن هدي ما أنت ما أنت الشيخ وهلك خد بك بحيو وأسبوع كدي متكل حق وكب بحيو أنت ما أردت حق ما أردت ميال نيس لكن هدي هل ما لقى وذا استاجو وخد بوينك وعد إذا بس عدو ما أردت أنكر هرينين وما لينك استوى ما أردت حتى عشان تغير هانو قط مساجد ذكر غير حسوسيو حن أمن سنة هاي وحوي بنون غنيسة مركز ارتقاد كا أعتقد أنه حن ليه مركز mid aad noo taalo step by step you can't stop drugs all together at the same time step by step waxa marka qaadka oo maartay aad u noqoto Soomaalida in lagu horimaado qaadna waa umul qabaayis anaga madaxda daannahay noodistan saad sheekh maxamed ah sheegay we can kan waxaan isku tagayna Mombasa arrimo badan ka hadlayna oo ku xisaabsan region arintan culimadan waa noo keenan idan waa ka hadlayna sidii anagaan u baafin lahayn ama ka hadlayn culimada qaarna invitation aan siinay ayagana waa noo imaanayaan anagoo wala jir ah oo madaxdeena Istanbul kulli ayagana arintaas adad ka hadlaysaan oo anagoo u dhigayaan waana ka hadlayna laakiin muhiim waxa way afka yaa askale ma meero waa askale ma kiku yaa askale hadii afka aad xiratana لكن waxay u baahan tahay in public engagement wada kala sheega arintan waxa naga go'an hadaan nahay wax garadkii inaannu ka shaqeyno sidii loo ciribtiri lahaa qaadka miraaga iyo moqukaaga iyo dhamaan mukhaadaraadka kala duwan ee la isticmaalo loogana badbaadin lahaa arintaas bulshada waxaan ku baaqaynaa mamnuucida isticmaalka qaadka iyo mukhaadaraadka kale iibinta qaybinta noocyada kala duwan ee mukhaadaraadka oo ay ku jiraan qaadka iyo magukaaga iyo wax kasta oo la halmaala waxaan ugu baaqaynaa dawladda inay dib u eegto sharciyada ku saabsan isticmaalka qaadka waxaan ku boorineynaa xukuumadda inay dib u eegis dhameystiran ku sameeyso sharciyada jira ee la xiriira xakamaynta maandooriyaasha si loo hubiyo inay bulshadu ay badbaadaan oo ah waajib dastuuriya oo dawladda saaran ilaalinta caafimaadka iyo nabadda iyo maaragtay wanaagga bulshada Bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaas oo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/4 gees airtime xidig 200 gees reseller xidig 300 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo